fadhigii sideetanaad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda somalilan oo ku qabsoomay habka maqalkiyo muuqaalka ee luuqada qalaad loo yaqaano video conference oo u shir gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigenka jamhuuriyadda somalilan mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil seylici ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee covid sagaaliyo toban ugu horeyn <muchos> golaha wasiiradu waxauu warbixin ka dhageystay guddoomiyaha guddida heer qaran ee la tacaalida covid aob ahna madaxweyne kuxiyenka jamhuuriyadda somalilan mudane cabdiraxmaan cabdilahi ismaaciil seelici waxaanu faahfaahin ka bixiyey xaaladda cudurka covid ayo toba isagoo xusay in saddexdii bilood ee u dambeeyey ay sii kordhayaan dhimashada dadka xanuunkan u geeriyoonaya iyadoo lixdii cishey u dambeysana ay u geeriyoodeen sideed iyo labaatan qof waxaa kaloo uu sheegay in guddidu go'aamo ka soo saari doonto kahortagga iyo latacaalidda cudurka dunida halakeeyey ee covid sagaaliyo toban golaha wasiirada jamhuuriyadda somalilan waxa uu dood dheer ka yeeshay dhibaatada iyo muranka ka jira dhulka miyiga iyo magaaladaba ah waxaana ka mid ahaa qodobada la xusay kow in dhuldaaqsimeedkii oo la boobay lana ootay ama la degaamaystay khilaaf iyo shaqaaqooyin ay ka abuurmeen in xoolihii dhaqaalaha lafdhabarta u ahaa oo yaraanaya markii daaqii laga xidhay saddex in muwaadiniintu oo aan dhulka u sinayn oo qaarna dhul badan ay xidheen qaarna ay faramaran ka taagan yihiin waxaa kaleoo golaha wasiirada jamhuuriyadda somalilan ku dheeraadeen in dastuurku uu qeexayo khayraadka dhulka dhulka buuraha ah iyo baddaba inay mas-uul ka tahay dowladdu hase yeeshee shacabka qaarkood aanay akhriyen dastuurka waxaana lagama maarmaanah in dhammaanba muwaadiniinta somalilan ay fahmaan muhiimadda qaranka ay u leedahay shuruucaha dhulka in la dhowro dood iyo falanqayn dheer kadib waxaa guddi loo saaray in la ururiyo mashaakilaadka ka jira dhulka islamarkaana talla laga soo jeediyo sidii loo fulin lahaa sharciga dhulka ugu dambeyn waxa uu goluhu warbixin ka dhagaystay wafdigii wasiirada ahaa ee howlgalka nabadgelyada la xidhiidha u joogay gobolka sool waxaanay sharaxaad ka bixiyeen xubnaha gulaha wasiiradu howlihii u qabsoomay ilaa iyo hadda howlgalladii nabadgelyada oo si fiican u socotaa inta u hadhayna ay ku dhammaystiri doonaan sida ugu dhaqsaha badan guulna ay ka gaadhi doonaan waxaana gulaha wasiirada jamhuuriyadda somalilan guddidaa ku bogaadiyey howlaha xoojinta amniga ee gobolka sool ay ka fuliyeen